حرنت حقوق الإنسان كمضحة بناني سومالي لان عمبارين عمبارين ساحريق شرع الدرداء هل قولا كعيح الدبان محمد أبيب يوسف أو كتر سن قولا هو كلا سومالي لان. تاريخ دو هيد لبادي سبتمبر لباكوني أفريا لباتن وحي مدى سومالي لان كسو حرين مدارك هر جيسا دبان محمد أبيب يوسف أو كتر سن قولا هو كلا دا لغانا قبل كاوضل ميشرين أمر محكمة ديد أو عيدا كواتي مركي إسلام مركينا وحا أو هذا كحرية. ولينا المحكمة لمهرجين. تاريخ دمار كأي حادث صدح في سبتمبر لبكوني أفرى لبعض جلها وكيله دوحة جديدين عطسي لجودة البنية إن لجأ قاضي البنك حساندة وحاءنا أسوشيديين الدولة ده إن أي حلبانك حرية دي سو سعيلسو. قطب كسرقلي أفرت نادا فرقدي صصدح هذا الدستور كو وحوشة جيا. ما بنانا إن لجأ قاضي بنقولها وكيله دتطلابو بريطان أما وريسي أما قبشو أما حريتان أما تطلابو كله أو عقاب الله. iyado oo aan ogolaanshiyo looga helin golaha wakiilada mooyaane maadaama o golaha wakiiladu si cad u diiday inuu xasaanada ka qaado xildhibaan maxamed abiib hayntiisu waxa ay noqonaysaa mid aanna sharci ku dhisnayn waxa uu xabsiga ku jiraa isago oo aan maxkamad iyo baarlamaan midna aan wax ogolaansho ah looga haysan xarunta xuquuqal insaanku waxay igu baaqaysaa dowladda somalilan inay xorriyadiisa si dhaqsaa ugu soo celiso xildhibaan maxamed abiib isla markaasna ixtiraamto dastuurka dalka u yaalla iyo habraaca sharci euujideeyey warqaddan waxaa ku saxiixan gudoomiyaha xarunta xaquuqalisaanka madaxa bannaan ee somaalilan yaasmiin cumar xaaji maxamuud xamsxayd c b t v la jaanqaad shirkadda talesom maxmin waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlin geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban